madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda ayaa maanta soo gaaray magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheere waxaanay wafdidu kormeer ku tageen banka seere haaroori oo hore dawladda Soomaaliland ugu xidhay in xoolaha lagu xanaaneeyo waqtiga abaaraha maamulaha seeraha banka haaroori maayir ku xigeenka degmada Burc barasaabka gobolka Togdheere iyo wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha Soomaaliland ayaa madaxweyne ku xigeenka iyo wafdidiisa uga warbixiyay hanaanka loo daaqo seerahani waxaan furnay 5 bisha 2aad waxa ku jira ku dhowdahay 17,000 iyo saayid intaanu qornay diiwaan gelinay waxaa ku jira aadi ku dhow 1 milyan waxaa ku jira 800 iyo konton meelahaas ku jira markaan qiimeynay aan dadkii deegaanka ee garanay qiimeynay waxa weeyaan ilaa biliyo bar dambe waa daaqayaan ilaa inta roobku in helayo waa ku filan tahay isaga geela bil dambe si wacan buu dhargayaa mudane madaxweyne waa kugu soo dhaweynaynaa marka hore xarunta gobolka Togdheer halkan aanu ku suganahay waxa weeye seeri aroori halkan maalintii aanu furnay iyo maanta farqi baa u dhaxeeya waliba iyadoo cunadu ay aad iyo aad ugu sii taalo muddada la daaqayay iyo xoolaha ku jira baaxadooda marka la eego annagii bara saafka ayaa maalintii furnay runtii waxaan odhan karaa si wanaagsan bay uga faa'iidaysteen bulshadii oo ugu badbaadeen xoolo badan oo abaartan ina saameysay ay aafayn lahayd aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda aad adiga madaxweyne Muuse aad garwadeenka ka tihiin iyo golaha wasiirada madan madaxweyne horta marka hore waan kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer xaruntiisa Burco khaasatan waxaan kugu soo dhaweynaa seeraha aroori oo runtii la oran karo maalintii loo baahnaa ayuu ku soo beegmay haddii sidan oo kale aan u diyaar garoono oo seerayaal badan aan ugu samaysano maanta ay adag tahay maalinta adag tahay ayaanu kaga baxaynaa halkan wasiir waxaan warbixin yar ka siinaynaa ceelkan aan taagannaa waa ceel 19aad wuxuu ka mid yahay ceelasha 4 ceel ee wakaaladdu u xidhay abaaraha waa ceelka ugu biyaha badan leh maalintii wuxuu dhaamiyaa 10 booyadood ilaa 70 booyadood wuxuu dhaxeeyaa aroori seerahan aroori dewa lagu liibaanay tacab badanna waa la geliyey tacabkaana waxaa horseeday in khasab dowladdii hore ee Axmed Xamuud Axmed Siinayo ay khasab kaga rartay dadka halkan ku deganaa oo weliba qaar ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen iyadoo loogu daneynayo dadka mushkiladeena haysata waxa weeye dadkii baan looga taageerayeen wixii danta guud ahaa ama wixii naftooda ahaa kii walaana lagu soo wareejiyaba dowladdu diyaar waxay u tahay sida bankan aroori ay ka dhigtay inay ka dhigto laakiin dadka ama gobolka Togdheer ha noqoto ama lixda gobol ee kale ha noqoto dadka waxaan u sheegaynaa siday ugu baxsadaan inay talada dowladda aqbalaan gacan ka siiyaan wixii danta guuda wixii naftooda wixii nolosheeda xooluhu ay ma garanaysaa wax taraya waana arkaysaan oo dee waa taas imika lagu liibaano warka weliba waxaan ku hayaa inaan meelaha qaar laba gaarin intaasi kadib waftidu waxay kormeereen ceelasha ay wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ugu talagashay in looga dhaamiyo bulshada reer guuraaga ah ee abaaruhu saameeyeen waxaana madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland uga warbixiyey hannaanka ay u socoto biyo dhaaminta lagu samato bixinayo bulshada reer guuraaga ah maareeyaha wakaaladda biyaha Burco wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland iyo guddoomiyaha kaydka raashinka qaranka ceelkan aan taagana waa ceel 19aad wuxuu ka mid yahay ceelasha 4 ceel ee wakaaladdu u xidhay abaaraha waa ceelka ugu biyaha badan leh maalintii wuxuu dhaamiyaa 10 booyadood ilaa 70 booyadood wuxuu dhaxeeyaa waxayna booyadahaas qaadaan 100 ilaa 240 foosto waa booyadaha ugu waaweyn runtii hawsha ah haystaan waa hawl qaran oo aad iyo aad muhiim ah ee wasaaraduna runtii hormood bay guddideeda guud ay ka tahay hawl weyn runtii muddada uu joogay wasiirku wax badan baa laga soo qabtay ceelal fadhiyay oo badan baa la kiciyay iskaashiga guud ee xukuumadda oo dhan dhammaanteed wasaaraddii hadday xanaanada xoolaha tahay hadday tabeeraha tahay hadday ta deegaanka tahay iyo hadday Narfoor iyo qolyaha kale ee ku shaqada leba ay tahay ma in dhammaanteen aynu gacmaha iswada qabsano shaqo unbaynu wada haynaa ah inaynu ummadeenni badbaadino ceelashii kaba dheeree duleedka galbeed ee magaalada Burco waa laba ceel oo runtii aad iyo aad imika u shaqeeya xilligan abaarta oo xooluhuna ay ka cabaan wuxuu dhinacan ku hayaa seerihii ballaarnaa imika aynu soo maray ayuu qarka u saaray labada ceelba marka booyadaha ayaa maalintii oo dhan ka dhaamiya iyo habeenkiiba xooluhuna way ka cabaan dararka 72 kun ee geelaha halkan la sheegayey imika aynu soo marayn dhehna ku soo aragnay xoolihii badnaa adhigii 800 kun ahaaba badankoodu halkan dararkan ay ka cabaan Kamal Xaaj Cabdiraxmaan wararka telefishinka caalamiga ee SAHAN deegaanka Kabadheere
magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.